kulanti waxaan daawadayaal halkani waa Gara TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida dawladda Soomaaliya oo ururka Ahlusunna wal Jamaa'a kaga guuleysata siyaasada dawlad goboleedka Galmudugga dawladda waddanka Djibouti oo lacag fara badan oo deeqa soo gaarsiisay Soomaaliya si wax loogu qabto dadka ay saameysay fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danina waxa uu cafisu fidiyay xildhibaan baarlamaanka Puntland hortiisa uga dalbaday inuu iska caasulo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Trump iyo xildhibaanka Dilaan Umarna waxa uu yeeshay waji cusub xibnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliyana waxa lagu eedeeyay inay marin habaabinayaan shacabka Soomaaliyeed xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliyana waxay amarro dul dhigeen dadka ku nool deegaanada maamulka Jubaland iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Itoobiya xaaladda oo kacsan dhimashada oo korortay iyo dawladda waddanka Itoobiya oo ka hadashay rabshadii ugu dambeeyay iyo dad lagu xiray oo waddankaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo daaqsan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka Gara TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan walaal joogso oo maqal fariintayda baan ma shabahay waxaan haysta maalmaha taariikhas masakinaha bannaankaas baxata maasta kadaan iska qodobno ha hada boqolaal isku jira caruur haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaada wabiga Shabeelle uu ka sameeyay degmada Baladweyn ee gobolka Hiiraan qodahaas aan wadanaa ma waxaan dheenta aan saarnaa hadda maasha gumurgaalkaan soo goynaa gacmahaad waxda waa naga dilay sidda daglaana laga soo gaarnaa miyey mudnayn inaad danqato miyey mudnayn inaad naxdo miyey mudnayn walaalayaal wixii tabarteenna inaynu la gurmanno وحالة امتحانه بليس كذا لو إلهي أمضها كدو قادة تبارك وتعالى كان عصده وداد سياسي إياد اللين يرو وحادة مانتين إنا لكربا إسكو دوبني إيا إنا نوو قرمانو ولا عليه إنا أي دباتادو كوهي ساتو قبل كهيران مصائب تا مسلمين تا مرا يمالك استيجوغا إن الحمون ساتو أو دلقاتو أو دلمورتو أو لقويدو أو لحمون ساتو بحي آد قبل كرتي تبارت عمار إنا تسوتاكتو haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto waa waajibka ku saaran fadlan bixi waxaad awoodo kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awoodo fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Gara TV kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halkani waa Gara TV fadlan daawada hadaa joogti xilligi salaada soo tuka waajibka ah dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid aynu ku horeynaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada galmudug siyaasadooda kaga guuleysatay maamulka Ahlusunna wal Jamaa'a saddexdii bilood ee ugu dambeysay deegaanada dawlad goboleedka galmudug waxa ka soconaya hartan siyaasadeed oo u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Ahlusunna kadib markuu booska ka baxay madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Galaxaaf oo heshiis la galay dawladda Soomaaliya ururka Ahlusunna wal Jamaa'a ayaa dawladda Soomaaliya markii hore ay kula heshiiyay qodobo dhowr ah taas oo Ahlusunna siinaysa matalaad gaar ah iyo sidoo kale in deegaanada galmudug siyaasadooda ay saameyn ku yeeshaan balse xukuumadda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba qodobadaas iska diiday kadib markii la tashay la sameeyay odayaasha dhaqanka waxaana dawladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan cagta u saaray inay ka guuleysato Ahlusunna wal Jamaa'a dawladda Soomaaliya ayaa ku dadaashay sidoo odayaasha dhaqanka dadka deegaanada galmudug ay ugu dhaadhicin lahayd ujeedka dawladda Soomaaliya ee deegaanada galmudug oo ah soo dhisitaanka maamul ay dadka deegaan ku dhanyihiin taas oo Ahlusunna ku riday godkii ugu weynaa ee siyaasadda deegaanada dawlad goboleedka Galmudug ay ugu guuldareysatay kadib markii dhamaan boodayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug intooda badan ay taageereen dawladda Soomaaliya isla markaasna ay ka soo horjeesteen in ururka Ahlusunna wal Jamaa'a la siiyo xildhibaano gaar ah kuwaas oo ururka Ahlusunna wal Jamaa'a ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in baarlamaanka deegaanada Galmudug aan laga badi karin 89 mudane oo horay ay ugu heshiiyeen odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug isla markaasna waxay sheegeen odayaashuna xildhibaanadaas ayagu soo xulayaan aysan jirin matalaad ururka Ahlusunna wal Jamaa'a ay ku yeelanayaan baarlamaanka Galmudug balse ay ka daba fayli doonaan mas'uuliyiinta Ahlusunna beelaha ay ka soo jeedaan
tilaabadaas oo ay dawladda Soomaaliya ee hadmada ka soo shaqeysay ayaa ururka Al-Sunna wal Jamaa'a waxa ay u muujisay kalsooni xumo iyo sidoo kale dhibaato siyaasadeed oo markale ka soo foo saartay deegaanada Galmudugga. Ururka Al-Sunna wal Jamaa'a ayaa waxay ku dhawaaqeen in dawladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiska ay la gashay isla markaasna ay dawladda ku ballan furtay, balse dawladda Soomaaliya sidoo kale waxay qaaday inay gabi ahaanba la wareegto deegaanadii Al-Sunna ay gacanta ku haysay iyadoo halkaasii geysay ciidamo aad u fara badan kuwaasoo qaba tababar gooni ah kana hortagi kara fal walba oo isku dayda Al-Sunna, taasoo gabi ahaanba booska ka saartay awooddii ciidan ee ururka Al-Sunna wal Jamaa'a. Horey ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay wara wareegtay ciidamadii sida gaarka ay u leedahay Al-Sunna, kuwaasoo dawladdu qaramaysay ayna ka beddeshay saraakiisha hoggaaminaysay ayna ku beddeshay kuwo cusub oo daacad u ah dawladda Soomaaliya. Ururka Al-Sunna wal Jamaa'a ayaa hadda u muuqday in siyaasadiisii deegaanada Galmudug ay noqotay mid rajo ka baxa, isla markaasna aysan rajo weyn ka qabin inay door fiican ku yeeshaan siyaasadda dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in ayagu noqon doonaan cidda soo xusha baarlamaanka cusub ee Galmudug aysana jirin wax matalaada oo Al-Sunna la siin doono, maadaama uu sheegay in odayaasha iyo dawladda Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay dhistaan shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo ay socdaan dadaallo xoogan oo Al-Sunna ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato awooddeedii iyo matalaadii deegaanada Galmudug ee siyaasad ahaan, haddana dawladda Soomaaliya waxay guulo wax ku ool ka gaartay taageerada shacabka deegaanada Galmudug iyo soo jiidashada odayaasha dhaqanka, taasoo booska ku banaysay Al-Sunna. Waxaana muuqata guuldarada weyn ee Al-Sunna ka soo foo saartay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale guusha dawladda Soomaaliya oo iminka hanata odayaasha dhaqanka oo halka lagu kala baxayo ee soo xulaysa baarlamaanka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, kulamo maalmihii ugu dambeeyay ka socda dhuusamareeb waxay u muuqdaan iminka inay fashilmeen, ayna dawladda Soomaaliya u rogtay tilaabadaasi mid ku aadan inay iyadu gabi ahaanba hawlaheeda shaqo ay sii wadato ayna iska dhiga tirto baaqyada Al-Sunna. Ciidamada dawladda Soomaaliya oo ka jawaabaya baaqyo uga yimid madaxda sare ee dawladda ayaa la wareegay gacan ku haynta tuulooyin yar oo Al-Sunna ay ku dambeysay, taasoo iminka ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga si rasmi ah loogu wareejiyay. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa deegaankii ugu dambeeyay oo ah Ceeldheere isla markaasna ku yaala gobolka Galgaduud ayna gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan Al-Sunna la wareegay si ammaanka guud ahaanba gobolka Galgaduud loo hubiyo. Ururka Al-Sunna wal Jamaa'a waxay leeyihiin kulamo gooni gooniya, inkastoo weli aysan muuqan tallaabo ay qaadeen, haddana waxaa muuqata in Al-Sunna ay iminka awooddii ka door bidayso inay wadahadal dawladda Soomaaliya kula dhamaysato hanka siyaasadeed ee ka qabto arrimaha deegaanada Galmudug. Dawladda Jabuuti ayaa lacag fara badan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle ee ku fatahay gobolka Hiiraan waxa ay gaarsiisay dawladda Soomaaliya. Dawladda waddanka Jabuuti ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay gargaar lacageed oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Lacagtaas oo ay soo dirtay dawladda waddanka Jabuuti ayaa lagu wareejiyay guddiga dawladda Soomaaliya ee xirsaartay gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku barakaceen boqolaal qoys isla markaasna iminka ay ku dhibaataysan yihiin gobolka Hiiraan. Lacagta dawladda waddanka Jabuuti ay ku wareejisay dawladda Soomaaliya ee loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada webiga Shabeelle waxay gaaraysaa ilaa iyo $600,000, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka reer Hiiraan. Lacagtan ayaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dawooyin, agab, raashin loogu samayn doonaa dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalmihii dambeeyay dalbanaya gurmad bilaabantinimo. Kumanaan ruux oo kasoo barakacay guryahooda ayaa iminka waxay ku rafaadsan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxaana soconaya caawin ay u sameynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu, inkastoo weli aysan jirin baahidaas ay qabaan waxyaabo dabooli kara oo halkaasi la gaarsiiyay. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in si degdeg ah loogu soo gurmado shacabka gobolkaasi oo iminka la daala dhacaya saameynta weyn ee fatahaada webiga Shabeelle. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwa kaleetana hantidoodii oo dhammeed ayay ku waayeen, waxaana iminka muuqata in dadka reer Beledweyne ay weli u baahan yihiin caawinaad degdega maadaama halkaasi ay ka jirto dhibaato xooggan. Caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa meelaha dadka qaarkood ay ku barakaceen, waxayna dawladda Jabuuti door muhiima ka qaadanaysaa fatahaadaasi sida dadka
ay saameysay wax looga qabo laha iyadoo ciidamada hil walaal ee ku sugan gobolka Iran ay hore uga qayb qaateen sida dadka loo samato bixila madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sid Cabdullaah Danena wuxuu cafis u fidiyay xildhibaan baarlamaanka Puntland hortooda uga dalbaday inuu iska casilo madaxtinimada Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sid Cabdullaah Danena ayaa si lama filaan ah u ogolaaday in xeer ilaalinta Puntland ay noqoto xasaarad ka qaaditaanka iyo dacwadii xildhibaan awl xasan daad kadib markuu madaxweynaha Puntland Sid Cabdullaah Danena uu kulan kula qaatay magaalada Qardho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in xildhibaanada oo tiradoodu ay gaarayaan 20 mudane oo madaxweynaha ay ka raali galiyeen hadalkii xildhibaanka uuna madaxweynuhu aqbalay in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayuu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland waxuna ka dhacay magaalada Qardho kulanka ayaa waxa uu ahaa mid xildhibaanadu ay u sheedeen dambaar la gelinaa taasoo ku saabsanayd arintii xildhibaan Awil Xasan Daad mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Puntland madaxweynaha waxay u cadeeyeen habkii dhaqanka ee ka dhacay furitaanka kala fadhiga 45 ee baarlamaanka Puntland ay ahayd mid aan u qalmin dowlad goboleedka Puntland ee 21 sano jirsatay xildhibaanadu waxay madaxweynaha u gudbiyeen nambar la gelinayo taasoo ay ku codsadeen inuu caafiyo xildhibaan Awil Xasan Daad ayna xeeralintu ka laabato dacwada laga gudbiyay xildhibaanka madaxweynaha Puntland Sid Cabdullaah Danena ayaa waxa uu garwaaqsaday kadib dhageysiga uu baarlamaanka Puntland ka dhageystay hadal soo jeedintooda inuu si degdeg ah u aqbaday codsigaasi una tixgeliyay una xafis u fidiyay xildhibaanka arrintan ayaa timid kadib maalmo markii buuq siyaasadeed uu ka jiray deegaanka Puntland kadib markii madaxweynaha Puntland Sid Cabdullaah Danena uu iskaga baxay kulankii baarlamaanka furitaankiisa kaas oo sababay kadib markii xildhibaan Awil Daad uu weydiiyay su'aalo badan oo ku saabsanaa deegaanka Puntland uuna ka dalbaday inuu xilka madaxtinimada Puntland uu iska caasilo taasoo si weyn ugu caraysiisay madaxweynaha Puntland Sid Cabdullaah Danena dagaalka u dhaxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xildhibaanad Ilhan Omar ayaa wajiga cusub yeeshay xildhibaanad Ilhan Omar waxay iska diiday inay taageerto qaraar la doonayay in dilka ka dhacay Armenia ay ka dambeysay boqortooyadii Cismaaniyiinta oo loo aqoonsaday inuu ahaa xasuuq Ilhan Omar ayaa sheegtay in hadii tallaabadaasi la qaadayo oo lagu soo daro xasuuqyadii taariikhda ahaa ee horay uga dhacay wadamada caalamka kuwaasoo Ilhan Omar ay sheegtay inuu Mareykanku qayb ka ahaa waxa ayna diiday inay u codeyso qaraarka ka dhanka dawladda wadanka Turkiga Ilhan Omar ayaa markay codayntaasi qaraarkaas uu soo dhamaaday ka hadasho waxayna sheegtay inay aaminsan tahay in isla xisaabtanka ku aadan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha balse isla xisaabtanka iyo dhacdooyinka loo aqoonsanayo xasuuq inay ahaayeen in la siyaasadeen isla markaasna aan loo adeegsan qaab siyaasadeed waana nu qiimeyna asal ahaan iyo sidoo kale cilmi ahaanba sida ay kaga soo horjeedo siyaasadda in la iska indhatiro isla markaasna lagu eedeeyo dawladda waxaysa geysan dushana laga saaro cambaareen aysan qaadi karin ayay tiri xildhibaanad Ilhan Omar oo la hadlaysa telefishinka CNN xildhibaanad Ilhan Omar ayaa si rasmi ah uga soo horjeesatay ayada iyo xildhibaan kale oo gaaray 11 xildhibaan kuwaasoo gabi ahaanba iska diiday madaxweyne Trump dalalka uu dabada ka riixayo ee la doonayo in lagu cambaareeyo dawladda wadanka Turkiga ma jirto ilaa iyo haatan qalad aan isurista ku sameeyay mana jirto cadaalad aan ka horumin balse waxaan doonayaa in aragtidoodu aysan noqon mid siyaasadeysan isla markaasna aan lagu cambaareyn dawladda Turkiga waxaysan iminka aysan dusha saaran karin dad badan oo adeegsada baraha bulshada dalka Mareykanka ayaa aad u dhaliilay xildhibaanad Ilhan Omar iyagoo sheegay inay taageertay waxa ay ku yeereen cadaalad darro indhaha laga qabsaday hoggaanka xisbiga dimuqraadiga ayaa markii la meel mariyay qaraarkaasi waxa uu dabaaldegay waxa ugu yeeray xasuuqi ismaaniyiintu ay ka geysteen Armenia taas oo Mareykanku aqoonsaday inay tahay xasuuqa ka dhanaa bilaantinimada
si kasta ha ahaatee xildhibaanahan Cumar ayaa iminka kooxaha taageersan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxay u muuqdaan inay baraha bulshada ku cambaareynayaan iyagoo ku eedeynaya inay taageerayso xukuumadda eeg kaliya talisa oo ay ugu yeerayaan xukuumadda Recep Tayyip Erdogan taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid uu ka buuxo nacaybka Mareykanka iyo kan Yahuudda Si kastaba ha ahaatee, hore ayay dhowr qaraar uga soo horjeesatay xildhibaan Ilhan Cumar, kuwaas oo ka dhanahaa dowladda Muslimiina, gaar ahaan waddanka Turkiga ee uu hoggaamiyo Recep Tayyip Erdogan. Ibnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay mar habaabinayaan shacabka Soomaaliyeed. Wax garadka iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed qaarkood ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta xildhibaanada mucaaradka. ee kuraasta ka waayay dawladda Soomaaliya mucaaradnimada ay bulshada Soomaaliyeed ku maray habaabinayaan sidii hadalka u dhigeen Mahmuud Maxamed Idlib oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa asagoo ka hadlay xaaladda deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya waxa uu sheegay in iminka ay siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ay marna habaabinayaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu dadka ku sheegay in warar qaldan ay dawladda ka fidinayaan taasoo beelaha Soomaaliyeed ay matalaan ay danahooda gaarka uga raasanayaan asagoo sheegay shacabka Soomaaliyeed ay ka dadbayaan wax qabadka dawladda Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxa baraha bulshada ku soo badanaya siyaasiyiin ay xildhibaano badan kuwaas oo xilal ka hayn dawladda Soomaaliya balse horey xilal uga soo qabtay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas oo baraha bulshada iyo warbaahintaba ku fidinayay warar ka dhana dawladda Soomaaliya ay ku dhaliilayaan hawlaheeda hoggaamineed iyo siyaasadda waddanka hasa ahaatee bulshooyinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay u muuqdaan inay iska indhatirayaan dalabyada kaga imaanaya mucaaradka dawladda Soomaaliya xildhibaanada waxay bulshada Soomaaliyeed farta ugu fiiqayaan daldaloolada dawladda Soomaaliya halka shacabka Soomaaliyeed qaarkoodna ay iska indhatirayaan waxyaabaha ay soo daabacayaan mucaaradku qaar ka mid ah waxgaradka aqoonyahanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada warbaahinta qaarkood la hadlay waxa ay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay ka gaabisay dhageysiga mucaaradka halka mucaaradkuna ay iminka u muuqdaan inay mar habaabin weyn ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed taasoo guud ahaanba ka hor imaanaysa dowladnimada iyo xanki shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen dowladdooda baraha bulshada ayaa noqday wakaaladda ugu weyn ee iminka iska weeraraan dawladda iyo mucaaradka kuwaas oo ay kala adeegsanayaan kooxo taageersan mucaaradka iyo kuwa taageersan dawladda Soomaaliya kuwaas oo isku mashquulinaya hawlaha macnaha weyn ugu fadhin waddanka balse baraha bulshada iskuna caynaya kuwana isku taageerayaan Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay waxay la daalaa dhacaysay baraha bulshada oo si qaldan loo adeegsanayo dawladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay adeegsato baro badan oo warbaahineed kuwaas oo ay ku baambuunisay wax qabadkeeda halka mucaaradkana lagu eedeynayo inay si toos ah warbaahinta uga weeraraan iyo baraha bulshada dawladda ayna shacabka Soomaaliyeed u sheegaan xumaanta xukuumadooda Si kastaba ha ahaatee, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay wax ka qaban doonto dacaayadaha beenta ee laga faafiyo dawladda. Al-Shabaab ayaa amray dul dhiga shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay ka taliso ayaa waxaa ka bilowday olole loogu magac daray adareynta carabiga oo loola jeedo in dadka la barayo luqadda carabiga isla markaasna ay si rasmi ah Al-Shabaab uga bilaabeen ololaha baritaanka carabiga. Ololahan ayaa waxuu si gaar ah uga bilowday gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan Koonfurta waxaana dadka la barayaa luqadda carabiga isla markaasna waxaa laga guurayaa luqadda afka Soomaaliga Al-Shabaab ayaa amar ku siiyay dhammaanba dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasina bartaan luqadda carabiga iyana carruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo sidoo kale ku hadalka afka carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabiyinta Sheikh Maxamed Abu Abdullah oo ah gudoomiyaha gobolka Jubbooyinka ee Al-Shabaab oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo mashruucaan ay dadka lagu barayo luqadda carabiga ayaa bogaadiyay talaabadan gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luqadda carabiga isla markaasna ay ilmahooda baraan si ay ugu hadlaan isla markaasna ay u adeegsadaan luqadda carabiga taas oo u sahli doonta barashada diinta Islaamka sidoo hadalka u dhigay
gudoomiyaha waxa dhamaanba maamulada iskuulada ku amray inay manhajada waxbarashada ku dhigaan luqadda carabiga oo kaliya, wuxuuna ku hanjabay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan cid kasteeto amar diida isla markaasna ka hortimaada go'aanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray inay boorarka goobaha ganacsiga iyo sidoo kaleeta kuwa ay wax ku soo degsanayaanba ay ku qoraan luqadda afka carabiga aana tirtiraan midda Soomaaliga. Ugu dambeyntiina dhibashada ka dhalatay rabshado ka dhacay gobolka Oromiya ee waddanka Itoobiya ayaa iminka korortay, iyadoo dowladda waddanka Itoobiyana ay arrintaasi ka hadashay. Madaxa saxaafadda xaafiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Talahoon Nkosi oo saxaafadda gudaha waddankaasi la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la xaqiijiyay dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 81 qof oo kuwaasoo ku naf waayay rabshado iyo isku dhacyo diimeed oo qoomiyadaha ku dhaxmaray gobolka Oromiya oo maalmihii la soo dhaafay ka socday halkaasi. Master Talahoon ayaa waxa intaasii ku daray in ilaa iyo haatan xabsiga loo taxaabay 409 qof oo lagu tuunsan yahay inay ka qayb qaateen isku dhacyada dilalka foosha xun ee dhawaanba ka dhacayay deegaanka Oromiya. Mar wax laga weydiiyay sababta ay dawladdu u sameeyay weysa kohortag, ayuu waxa uu sheegay inay jiraan kooxo gaar ah oo aaminsan inay sharciga ka sarreeyaan iyo kuwa lid ku ah isbeddelka waddanka, asagoona sheegay in xitaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sharcigu ka sarreeyo. Dhanka kaleetana waxa uu sheegay in dawladdu ay sii wadeyso sharciga inay xor keento dadkaasi ku lugta leh falalka ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya, ayna sii wadi doonto baaritaanada ay halkaasi ka wado, iyadoo wacad ku martay dawladda Itoobiya inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo ka hortimaada danaha ammaanka qaranka waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay la daalaa dhacaysa dowladbaxyo waaweyn oo ka dhacaya gobolka Oromiya iyo gobollo kale oo ka tirsan waddanka Itoobiya, taas oo ahayd mowjad weyn oo siyaasadeed oo soo food saartay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed. Ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya ciidamadeedu ayaa howlgallo xoogan sii wada, iyadoo lagu eedeeyay inay xabsiga dhigtay dad badan oo ka aragti duwanaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaad naga daawanaysaan Giraa TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.